waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno bismillah assalaamu calaykum waxaynu bilaabanaa form 2 english chapter 8 and lesson 1 marka aynu eegno marka xaga serious ka casharada waxa uu noqonayaa lesson 5 waayo 4 cashar hore chapter 7 waxaad ku soo dhigateen lessonadii macallinkii hore idin soo dhigay marka lesson 5 ayuu noqonayaa casharka maanta aynu qaadanaynaa wuxuu noqonayaa lesson 5 xaga serious ka casharada hadaba aynu bilaabanaa casharkeena koowaad ee waxa weeyaan casharku waa english waana reading wuxuu ku yaalaa page 66 buugina student buuga ama buuga ardayga markaynu eegno casharkan waxaa la yiraahdaa alternative medicine dib baynu ka fahmi doonaa hadaba xaggan ila soo eega through reading intaad casharka akhriyeysid ardayow answer the following questions waxaad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda yacni markaad casharka akhriyeyso su-aalahan jawaabahoogu waad ka heli doontaa what is alternative medicine waa maxay maxaa la yidhaahdaa alternative medicine what plants or seeds waa maxay plants dhirta or seeds ama midhaha are used loo isticmaalay as medicine daawo ahaan in somaliland waddankeenna somaliland la yidhaahdo midhaha loo isticmaalay maxaa ka mid ah what medicine did our prophet muhammad recommended us to use what medicine daawo nooceeya ayaa did our prophet muhammad aw nabigeena maxamed aha calayhi salaatu wasalaam recommended us aw inagu waaniyey ama uu inoo sheegay to use si aynu u isticmaalno why do some people waa maxay sababta dadka qaarkood support ay u taageeraan traditional medicine daawada dhaqameedka ah ama daawo dhaqameedka tradition waxa weeyaan wixii dhaqan ah traditional waa adjective oo waxay sifo u tahay medicine marka traditional medicine daawo dhaqameedka ayay noqonaysaa then modern medicine marka loo eego daawadan casriga ah modern medicine waxaa la yidhaahdaa daawooyinkan kiniinada iyo iraabka iyo wixii la mid a leh ee reer galbeedka inoo soo sameeyeen ayaa ah daawooyinka casriga ah han ku soo celiyo what is alternative medicine waa maxay alternative waa wixii bedeli kara shay wixii shay bedeli kara ayaa alternative la yidhaahdaa medicinena waa daawada caadiga haddaba alternative medicine waa daawada nooceeya waa waxa nooceeya maxaa la yidhaahdaa what plants waa maxay dhirta or seeds ama midhaha are used loo isticmaalay as medicine daawo ahaan in somaliland somaliland dhexdeeda what medicine waa maxay daawada did our prophet muhammad aw nabigeena maxamed ahaa recommended inagu waaniyey as inaga to use si aan u isticmaalno why do some people waa maxay sababta dadka qaarkood support ay u taageereen traditional medicine daawo dhaqameedka then modern medicine marka loo eego daawooyinka casriga ah vocabulary waxa weeyaan ereyada ama weeriska ku jira casharkeena soo socda practitioners ereyga practitioner waxaa la yidhaahdaa someone waa qofka who works in a particular profession ku shaqeeya khibrad gaar ah especially gaar ahaan waxaa loo sii tixgeliyaa
مرسين عفماتك ولو أما شرعية دكوا كل شقية. براكتيشنيرس هذا بأستو مركا إلا صعته ويهي براكتيشنيرس وحاي نقول صاع ضدك كل شقية هل كي مركا ورقف كلا قالها وضدك كل شقية خبرات قارح أما خبرات قارح شيء ولا قارحان لو جيو مرسينك ويهي أكيوبنشر أكيوبنشر وحلا يراه ذا and medical treatment نوع كمية داوين تها from China أو مركا يدك سدان ضد كتشينا أما تشينا لجلي مدي that involves تاسو سامين كله putting special needs in لا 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 لغو تاك تاكو أما لجليو إربادو قارا into particular parts of the body قيبة كمية شركة أو قارا herbal herbal عادي وحلا يراه ذا وحكة صور درتا كي مادة herbal هذا connected وحي لحريدا with herbis وحي عشابتا ما ديرتا كي يمدي or made from herbis اما بدير لغا سو سمي homeotherapy homeotherapy and homeopathy homeopathy a way of treating إساقنا وح يدنا وحا وي نوع كميدا داوينتا اما نوع يد اللولا دقمو illnesses بوكانكا by giving small amounts يد الله سينا يو qayb yar oo kamida ee natural substances waxyaabaha ka yimaada dhirta ama waxyaabaha nature ka yimaada nature ku waa dabiiciga of natural waxyaabaha of natural waxa weeyaan ee dabiiciga ka yimaada marka nature waa dabiiciga naturalna waa adjective oo waxa sifo u tahay substances marka natural substances marka uu leeyahay waa walxaha dabiiciga wax ka yimaada ama dhir buu noqon kara ama wuxuu noqon kara waxyaabo aan dhir ahayn that enlarge amount is would cause illness kaaso hadii wax badan laga siiyo qofka ay sababi karto would cause ay sababi karto illness ay sababi karto marka xanuunki laftiisi therapy therapy a form of treatment for an illness therapy waxa la mid tahay treatment umbay la mid tahay waxa weeyaan daaweyn weeyaan macnaheedu therapy macnaheedu waa daaweyn weeyaan waa nooc kamid ah daaweynta oo lagu daweeyo cidii xanuunsanaysa integration integration a process of becoming full member of a group or society and integration waxa weeyaan inaad bulsho dhex gasho sidoo kale integration waxa macnaha labaad ay leedahay waa isdhexgal un weyn gabi ahaanba wax kasto oo la isdhexgaliyo waxa la yiraahdaa ama isdhexgal hadii tusaale reading writing speaking listening la isdhexgaliyo inta oo dhan ba ay ka kooban yahay shaygu waa integrated ayuu noqonayaa marka integration waa inaad dhex gasho waxa weeyaan process waa habka of becoming full member at kamid noqon doonto qof dhamay qof full ah qof dhamaystiran ama member dhamaystiran aad ka noqonayso of group of society koox bulsho ama koox society ama group ha noqdaan ama urur ha noqoto full member aad ka noqonayso xubin dhamaystiran aad ka noqonayso waa yahay hadaba casharkii haynu bilaabano alternative medicine casharkeena ciwaankiisu wuxuu ahaa alternative medicine alternative what is alternative medicine bay su'aashi ka waadna alternative medicine is by definition hadaba qeexitaan ahaan waxa la oranaya eriga waxa la qeexiya alternative waa maxay alternative alternative is by definition qeexida ahaan waxa noqonaya alternative medicine an alternative to something inaad ku bedesho shay something else shay kale modern medicine salahan dawada casriga oo kale inaad ku bedesho shay kale few practitioners in yar oo kamida few waa wax tira aad u yar tira yar oo kamida practitioners dadka khibrad layaasha of homeopathy ee khibradda u leh noocyadan homeopathy tusaale ahaan nooca dawada la siinayo nooc gaar ah weeyaan oo dhaqameed oo hadii dawada lagu yareeyo shayga la siinayo qofkana ay daweynayso hadii lagu badiyana ay xanuunki ku dhalinayso ama xanuun ku dhalinayso acupuncture iyadna waa nooc chiniisku adeegsado waa sidayn hore u soo sheegnay oo haddii oo qofka lagu mudayo irbado lagu taagay qaybo ka mid a jirkiisa herbal in la siiyo markaa dhir iyo wax lamid a waxyaabaha dhirta ka yimaada herbal medicine daawooyinka markaa noocaasiya regard waxay u tixgeliyaan their therapies noocyada ay isku daweeyaan as complete alternative iyagoo si dhammaystiran ugu bedelaya to modern medicine dawooyinka casriga ugu bedelaya they consider waxay u tixgeliyaan their treatment daaweyntoodan their treatment habkan ay isku daaweynayaan waxay u tixgeliyaan as
supplementary inay ku si toos ah ugu bedelan karaan to orthodox medicine dawada la isku raacay orthodox waa sheyga la isku raacay ama la isku taageersan yahay so saadarteed ta demand for alternative forms hadaba in talabka la dalbanayo alternative forms noocyadan lagu bedelanayo daweeyda of daweynka of medical treatment ee en daawooyinka marka la isku daweeyo kamid ah is stronger way ka awood badan yihiin than ever before marka loo eego ever before wixii hore loo isticmaali jiray oo dhan han halka ku soo celiyo alternative medicine daawada en daawada bedelkeega noqon karta alternative waxa weeyaan bedelka medicine waa daawada caadiga ah is by definition qeyxid ahaan waxay noqonaysaa an alternative waa shaygii bedeli kara to something else shay kale waxa uu bedelayaana waa maxay waa modern western medicine daawada casriga modern waa casriga xagga dambe marka laga soo micnaynaya daawooyinka reer galbeedka ee casriga ah ayay noqonaysaa few practitioners waxoogaa ama in yaroo ka mid a dadka khibradda u leh of ee khibradda u leh kuwan soo socda homeopathy acupuncture iyo herbal noocyada daaweynta ka mid ah homeopathy waa taa daaweynta gaarka la siinayo ee dawadu hadday ku yaraato qofka ay daweynayso haddii lagu badiyana aanay daweyneynay cudurka ku keeniso acupuncture waa daawo gaara oo irbada lagu taagtaagayo qofka meelo ka mid a dabeetana uu ku bogsanayo jaynahuna isticmaalaan waa dhaqan jaynuhu leeyahay marka herbal waa in dhir laysa siiyo medicine marka daawooyinka noocaasi rigaad waxay u tixgeliyaan their therapies noocyada ay isku daweeyaan as a complete alternative inay si dhammaystiran u bedelayso to modern medicine to modern medicine ay si dhammaystiran u bedelayso daawada casriga daawada casriga modernkii waa tisideeya waxa weeyaan ta la adeegsanayo tusaale ahaan iraabka aynu qaadano vaccine sida tallaalka oo kale kiniinada iyo wixii lamid a they consider waxay u tixgeliyaan their treatment daaweyntooda as a supplementary to orthodox medicine inay si dhammaystiran u bedelayso orthodox medicine daawada la isku raacay soo saa daraaddeed the demand for alternative forms and the demand dalabka for alternative forms of medical treatment dalabka la dalbanayo noocyada daaweynta ee lagu bedelayo medical treatment ee medical treatment loo isticmaalayo is stronger then way ka awood badan tahay than ever before marka loo eego awal kuwii hore la isticmaali jiray ilaa weligood kuwii lasoo isticmaali jiray ever waa weli weligeed in somaliland haddaba waddankeena somaliland mana people make use dad badan ayaa isticmaala of traditional medicines daawooyinka dhaqanka loo leeyahay which have been used for centuries kuwaasoo la isticmaalayay for centuries ilaa qarniyo lasoo isticmaalayay mainly and sida muhimka because they are easily available sababtoo ah because sababtoo ah they are easily available waxa weeyaan they are iyagu waxa weeyaan easily available kuwa si fudud lagu heli karo aan inexpensive oo jabana ama raqiis ah expensive waa qaaliga in markay xagga hore ka raacdana maxay noqonaysaa wax raqiis oo jaban if you commonly known in yar oo la wada garanayo commonly waa shay la wada garanayo si la wada garanayo weeyaan known in yar oo la wada garanayo if you commonly known one is inta yar ee la wada garanayaa aar waxaa ka mid ah waxa weeyaan oliovera dacarta if you commonly know inta yar ee la wada garanayaa aar waxa weeyaan oliovera dacarta which grows taasoo ka baxda well si fiican uga baxda in dry conditions meelaha cimilada qalalan leh condition waa xaaladaha qalalan ku baxda oliovera haddaba dacartu is good for our immune is good waxay u fiican tahay for our immune system habdhiska difaaceena system waa hab immune-na waxa weeyaan difaaceena habdhiska difaaceena ayay isku noqonayaan waayo it helps reduce waxay caawisaa inay hoos u dhigto heart disease xanuunada wadnaha ku dhaca it is very good waxay aada ugu fiican tahay for skin dubka ayay aada ugu fiican tahay it's very good waxay aada ugu fiican tahay for skin dubka aan heer iyo timaha an it contains waxaanay ka kooban tahay many vitamins fitamiino badan ayay ka kooban tahay the black seed waxaa sidoo kale ka mid ah black seed xabaasuuda the black seed haddaba xabaasuudu is medicine waa daawo that the prophet sallallahu alayhi wasalam taasoo nebigu nebigeenu
نحرسي نبي تقولي كوركي ساعات advised us أو إنه هو يعني to use إنه إنه استعمالنا it reduces استلوا حلو كهلنا إن حباسودي أما black seed أيه نكهلنا it reduces حباسودو مركا reduces وحياة ريسا high blood pressure ليكركا أيه ريسا high blood pressure إن تاسد حلا حرفوا حيسكون قنا يان ليكركا هذا إنه كلام معناه إنه high وكعتان كشيء كرو كعام dheerado ama bajooga ayaa sidoo kale height la yiraahdo hadii tii ku beerto blood waa dhiiga pressure-na waxa weeyaan cadaadiska marka la isku macneeyo laakiin saddexda erey waxay noqonayaan dhiigkarka it reduces waxay hoos u dhigtaa high blood pressure dhiigkarka ayaa hoos u dhigtaa and stops waxana joojisaa the spread of cancer inuu ku faafo qofka kansarku the spread faafida of cancer ayaa joojisaa kansarka faafidiisa This kuwani just a few of the many amazing things. This kuwani just hada a few of the amazing things. Waxa weeyaan in yar oo kamid ah amazing things. Shayada la yaab kale. Amazing waa la yaabka. Thingsna waa ashyada. That Allah has placed. Kuwaasoo Ilaahay aw dhigay right in front of our eyes to use. Aw indheena hor dhigay ama aw ina hor dhigay Allah to use si aynu isticmaalno. In comparison marka la barbar dhigayo amba marka la isbarbar dhigayo with many traditional therapies in badan oo daaweynta ama daaweynka traditionalka ah ama dhaqanka dhaqamada loo leeyahay western medicine daaweynka reer galbeedku ay soo sameeyaan marka la barbar dhigayo as we know sida aan ognahay is very new iyadu waxa weeyaan mid aad u cusub yaani western medicine ku waa mid cusub until about 150 years ago إلا بقول إيو كنتون سنو كهور herbal medicine and traditional forms of therapy herbal medicine and داودة درتا داودة رادة and traditional forms of therapy ينو عيادة داودة قميدكا were the most effective treatment وحي هاين داوينك وغو سامين تبضان available الهيلي أيا هاي at last وغو دنبين تي alternative therapies داوينكا daawada kale ku bedeli kara are being accepted waxa aqbalay by more and more doctors dhaqtaro aad iyo aad u badan and the world health organization ururka caafimaadka ee adduunkuna has agreed uu ku taageeray to promote inuu dhiirigeliyo the integration of proven valuable alternative knowledge and in this dhexgeliyo the proven of proven proven waa waxa la cadeeyay marka knowledge-ka cilmiga aan skills iyo khibradaha alternative lagu bedeli karo valuable ee qiimaha leh proven ee waliba la soo cadeeyay xagga baa laga soo macneeyay dhinaca in western medicine ee lagu bedeli karo daawooyinka reer galbeedka waa yahay si guud aan u soo akhriyo hadaba casharka halkaas ku dhan yahay aan si guud aan u soo akhriyo oo ku soo celiyo ardayo dhageyso waxaan marinayaa casharkii oo aanan macneeyay So you have to listen. Waa casharkeedu wuxuu ahaa reading. Reading haduu yahayna waa inaad akhriskiisa barato. Alternative medicine is by definition an alternative to something else. Modern Western medicine, few practitioners of homeopathy, acupuncture, herbal medicine regard their therapies as complete alternative to modern medicine. They consider their treatment as supplementary to orthodox medicine, so the demand for alternative forms of medical treatment is stronger than ever before. In Somaliland, many people make use of traditional medicines which have been used for centuries, mainly because they are easily available and inexpensive. A view commonly known one is aloe vera, which grows well in dry conditions. Aloe vera is good for our immune system. It helps reduce heart disease. It is very good for skin and hair. And it contains many vitamins. The black seed is a medicine that the Prophet sallallahu alaihi wasallam advised us to use. It reduces high blood pressure and stops the spread of cancer. This just a few of the many amazing things that Allah has placed right
in front of our eyes. In comparison with many traditional therapies, Western medicine, as we know it today, is very new. Until about 150 years ago, herbal medicine and traditional forms of therapy were the most effective treatments available. And hadaba waxa halka ino yaala su'aalo comprehensive questions oo casharkeena ugu dambeeya. Hadaba intaynu halkaas cunay waxaanu isticmaalnay su'aalo who have regarded their therapies as complete alternative medicine. Waa kuma ama waa ayo dadka u tixgeliyay daawadooda daawo dhaqameedku inay noqoto complete medicine. Waxay noqonaysaa jawaabtu question 1 maxay noqonaysaa? Prak ti shanaris. Practitioners. Why? Question 2. Why do practitioners consider their treatments? Waa maxay sababta ay practitioners ugu tixgeliyeen daawadooda traditional medicine? Sababta ay ugu tixgeliyeen maxay noqonaysaa markaa sababtu maxay tahay? Maxaan oranaynaa markaa jawaabteena maxay noqonaysaa? They considered their treatment as to orthodox medicine, as supplementary to orthodox medicine. As supplementary to orthodox medicine. Question 3 haynu soo noqono ama su'aasha saddexaad ama su'aasha waa in Somaliland, what are the other traditional medicines are used? Waa maxay noocyada kale ee daawo dhaqameeda ee la isticmaala? Maxaan soo qaadanay markaa oliofeo iyo mid unbaynu imika soo qaadanayna maadaama timeku inaga sii dhacayo black seed. Black seed waa yahay halkaa waxay noogu joogaya casharkeenii koowaad chapter 8 ama unit 8 form 2-ga. Waxaanahay wahdiga dugsiyada, waxaanahay wanaaga macallinka, waxaanahay wahdiga dugsiyada, waxaanahay wanaaga macallinka. Waagi baryaba aw bax laga waraabsho, waagi baryaba aw bax laga waraabsho. Waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta, waddankiina waxu barta. Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahasinino waawan mayno, warwareegi mayno, eewe aan mayno. Wahasinino waawan mayno,